بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صلى الله على نبي الله حبيب الله رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيرا ما أنت ماشين تدي وحنا نكون هيا رنا دي هذا حيس بدن إن شاء الله تعالى ومعنا وحوي دي رمتي إيمان كين تاون دونتا إيمان كين إيمان كين مسلمين تعدان هيا أي تاون دونتا أرنت هذا سنة وحوي سادوكتهين الدون كمان تا وحلي وح كوجي لعذر كان لو بحية مارك تيان كوفيد 19 كيرهدان سي سغالي توم بان سكالي نهينو وحالي العذر كان سغالي توم وعذر مارك تي الدنيا دي كفي دي وعذر داعونا ما شاء الله إرقى داعون وعربي دي بوغة قصاد كارك تي نيري بدون عذبي يجري إنك ستو مارك تي سو مالي دي أينان مارك تي إنت بدن إسكسي وقب سومين تصالحان سو مالي دو لوس كان وحان نراهنو عربتو لوس ما تراهدو عربتو ما تراهد اللوس مركا اللوس محوية عربيقة لوس عربيقة وحوية واي عبتة وحان نراهن إنو مركا إريبا دونا وحا جرساس كود عفصن إسكو مارك تاي إسكو سي الله قد واقول لكن معنى كالدوين ياي فيري إنك أتسوالهن سايدين شاكي لوس مارك تاي وحانو نقانو عربتو ما تقانو عربتو مارك تاي لوس كو مقع كالو ليهي ماركتي الفول السودان بيرهدان حصي شي لوس وحوي غانان يعبتا باش يعبتا اللي هي الصومالي ده ماركتي عانكوا اوكي ما شاء الله سيدا درتيد ماركا وحوي ان داعون ددكن وحوي غانان عذر على وشه كدعه وماركتي ساسو كلا قفك شو من تو كدعه ماركتي سال لجير هذول دبات كتبادو عربي غانا اسلاميشي واي هي حصي شي عربي غان اريغ داعون وحوي عذر فافسان ان توس دونو عديمن ادين كين دونو marka cudurkan maaragtay C19 ka waxa la dhigi kara arabiga waa daacun arabiga waa daacun baa la dhigi kara hase yeeshee san idin tusi doono erigan daacun marka ingiriiska macnaa erigan daacud erigan daacun xadiisti nabi ku jira sallallahu alayhi wasallam en nimankan maaragtay en adduunka maanta kala wadaana waxa weeye xadiisti nabi ga diin islaamkii macnaa duulan kula yihiin waan idin tusi doona cadeema marka waxa jirta erigan daacun ingiriiska waxaa la dhigi jiray oo xadiista hore ku qoraa oo luqadda ingiriiska iyo luqadda laatinka waxaa lagu bedelay waxaa la dhigi jiray blake baa la dhigi jiray laakiin lixdan sano ka hor ayaa waxaa dhacday erigii blake maadaama uu kutubta ku jiro way ka bedeleen erig cusub bay keeneen ingiriisa oo yiraahdeen waa greek ama latin macnaha saasoo kale erigii kadibna blakegii oo ah cudur daacun ama cudurada faafa waxaa u bixiyeen pandemic magacii bay bedeleen soo maaragtid soo xadiistii nabiga sallallahu calayhi wasallam haddaad raadiso pandemic kuma jiro waxaase ku jira magaciisii hore ee la oran jiray ee ahaa daacuun ama ingiliishka blake waa fariid maasha allah haddaba run ahaantii cudurkan la yiri adduunka ayuu maaragtay meel kasta ku faafay oo meel kasta ayuu qabsaday waxaan maanta idin tusi doonaa khiyaaray inuu sal cudurkan waxba ka jirin cudurkani waa hargabkii caadiga ahaa ama duragii dadka ku dhici jiray oo magac cusub loo sameeyey ujeeduna waxay tahay in maaragtay tirada dadka lagu yareeyo marka hadda shaqadii baan gelaynaa hadduu ilaahay yiraahdo insha allah waxaan yeelayaa windowgan baan yareynayaa saad halkan ka aragtaan insha allahu tacaala marka waxaan tusi doonaa xadiisada nebiga sallallahu calayhi wasallam ee maaragtay kusoo arooray cudurkan pandemic ayaan idin tusi doonaa hadduu ilaahay yiraahdo alxamdulilah maasha allah halkani waa xadiiska aan rabaa khiyaara inaan tuso fariid xadiisku wuxuu ku bilxadii waana kitaabka 76aad xadiiska 46aad weeye waadna aragtay xadiiska lambarkiisii wax dhan maska waayd ma aragtay lamba wax weyn baad ka baran doontaan hadduu ilaahay yiraahdo fiirsada xadathana cabdullaahi bin yuusuf akhbarnaa maaliku can nucaym almujrimi can abi hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam
لا يدخل المدينة المسيح ولا ضاعون. النبي يقول صلى الله عليه وسلم لا يدخل المدينة المسيح ولا ضاعون. ما شاء الله رسول كان صلى الله عليه وسلم أبي هريرة وحكسه وريي إنه النبي يقول صلى الله عليه وسلم مجالد المدينة لبا وح مسو قلي كران وانا معناها اللقاء ممنوعي سيد حديث النبي حديث ذي كلا رسول قد كما صلى الله عليه وسلم نوحوي ملايك بهرج يكتو كعلي نساء سيد الدجال وكلا كل كان النبي صلى الله عليه وسلم عور الدجال قال كي ما ندور في النبي صلى الله عليه وسلم يعذر كداعونك مدينو مقلي كران مدينو ولي قد اللي تسوق للميان من السوق لي كران مركلا ينتكو عليو نبي يقول صلى الله عليه وسلم عور دجال إيو طاعون مدينو مسوق لي كران فريد أوكي إنجريز كفيري مارك تي دين عبد الحذا فيري الله أبستل سيد صلى الله عليه وسلم نيدر من مسايا الدجال ويي فالس مسايا معناها عور دجالة نور بليك والإنتر مدينة سو مارك تان إنجريز ترسليشن كي مركا ساندي عرباوي داعون كعربي جو حلا إنجريز كجو حلا رنجري إريجا إنجريز كلي راهدو مارك تيان بانديميك وي مركا وين اد خيار السمي سيد كوم وجري سيريجا نو يهي واكنا خياري هل كان نباني دينا يا معناها لحوي إريجا بانديميك بابونيك بان بلايك بانديميك وان بلايك وحوي معناه دو بانديميك ويان وأمريكا ديب الرئيس أود ماركتي وقتي هري الله بر هري واحد من كر الرئيس أود سكو كرب كيانتو بانديم كبون غني لكن إريك بلاك ساند إريك بريك ساند إيش يا جماعة دام وحديث النبي كجير صلى الله عليه وسلم مرة عصبة وسمعيان فريد مركا معناها هدو إلى هاي دين روي هاي سؤال شو حوي ماشة الله وحال يري معناها مدينة النبي صلى الله عليه وسلم حديث كاس في البخاري قال خنتا والرمي سنة يا رجل ما ركت النبي صلى الله عليه وسلم مدينة مسوق لي كران عور دجال إيو داعون منا مركا سيد هذا اللي نور شيء أنا وحلا يجي عذر كان ما ركت هي بانديمي قال سي 19 كامل فستو قال مجال المدينة يو قال بالي حديث النبي خصوصا رسول الله صلى الله عليه وسلم وحيري لا يدخل المدينة مسيح دجال ولا ضاعون ضاعون إيو مسيح دجال مدينه مسوق لي كران هيا مركا أنا تصو حير مركا فريد ما شاء الله واحد إن كيا بيا يعني تصو حيا دولا إيرا هذا مركا هل كان إلى فيري يا خياري هل كان إلى فيري سو مارك تان هل كان ما شاء الله ما شاء الله halkan waxa la yiri waa sida laga soo xigto weeye ururka caafimaadka adduunka ee la yiraahdo WHO oo aan tusi doono qofka xukumeeya information kaas oo dhan adduun la yiraahdo marka wadan walba adduunka iyo magaalo walba waxa jeer garanaysa pandemic aan waxan pandemic lagu sheegay inuu maareeyay inta qof ee ku dhimatay iyo inta qof ee laga helay ee positive noqotay ama cudurka laga helay marka kulkan madina tagno halka soo maareeytaan madina مدينة ومجالة المدينة المدينة رجين كمقولك منطقة عربية السعود عربية وحليلي إلا هذا صو إلا هذا أنت قف عذر الغير وحوي تطوب غوي أفرتهم كون صدح بقول لحية سجاش قف ما شاء الله ما شاء الله إلا تطوبات كلا صور دافنا هل هل بقولك بهل باكرني سو ما ركتان يريدني وحليلي وسجال كون كدوات سديتكم سجال بقول زيد الله وين تاريخ النوا جورما تاريخ النوا جورما مئة قرن إنسان وحوي تاريخ ثاني ومانتا سل شيء معناها سل جهل معناها واكن هل كسو ما ركتان وفبروري 22 شلي شلي وي ما انتوا صدح لغاتنا شلي وي سو ما ركتان معناها تدوادي حالي تدوادي تدوادي دي في دمال سو yalla ga sheekeyay waxa la yiri magaalada madiina cudurkiiba galay daacuunka ahaa ama pandemic ay hadii yiraahdaan markii hore ingiriiska lagu oran jiray blake
oo xusuusta bilay kutubta ku qoran yahay, waxaana la yidhi 700 4,386 ayaa maaragtay macnaha ayaa cudurka laga helay. Waa macnaha 700,4,369 qof ayaa laga helay cudurka ilaa toddobaadkii horena wuxuu kordhay 1,000, dhimashaduna waa 9,000 ku dhowaad. Maxaan isku sheegaynaa? Nebigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam, daacuun ama bandemic hadduu cudur kan yahay, hadduu cudur kale yahay, hadduu madax xanuun yahay, dadka dhan wada gaara, kama hadlaya halal qof oo jirada. Bandemic waxa weeye ama balayg ama daacuun wax cudur faafa oo hal mar dadkii wada asiibeeyay, oo saad hadda aragtaan 1,000,000 ku dhowaad kan oo qof kale oo hal mar wada gala. Nebigu wuxuu sallallahu calayhi wasallam, cudur hal mar dadka wada qaada oo daacuunii magaalada Madiino waa laga mamnuucay, mana soo geli karo. Sidoo kale nebigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam, awr dajaal Madiino waa laga mamnuucay. Halkaa waxaad ka aragteen inuusan cudurkani jirin, waayo hadduu cudurkani jiro Madiina waxay ahaan lahayd eber, magaalada Madiina waxay ahaan lahayd eber. Aniguna halkaa waxaan ka rumeeyey sadaqa Rasuulullah baan leeyahay sallallahu calayhi wasallam, rasuulkii Ilaahay baan rumeeyey, xariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee maaragtay. Nebiguna run buu sheegay sallallahu calayhi wasallam, waana kan xadiiska haddaan idinku celiyo mar kale. Abi Hureyra soo wariyey radi allahu canhu, allah ka raali noqdo addoonka Abi Hureyra oo cilmi badan rasuulka inooga soo wariyey. Qaal wuxuu yihi Abi Hureyra, qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasallam, rasuulkii ilaahay wuxuu yidhi, laa yadkhulu lmadiinatu, magaalada Madiina ma galo, almasiixu awr dajaal, walaa daacuun, iyo cudurka cudurada faafa. Ingiriiska waa bandemic hadda, berigii horena waxaa la oran jiray blake. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasallam, magaalada Madiino ma galaan, weligoodna lagu arki maayo. Okay, haddana halkan mar kale haddaan idinku noqdo, waxaan idin tusay in la yiri akhyaari magaalada Madiina intaasi maraysaa, inta qof ee laga helay waxayna yidhaahdeen shalay keliya 1,000 qof iyo 2,200 qof, 1,200 qof ayaa kiisas cusuba la helay. Akhyaari, halkaa waxaad ka aragtaan in cudurkani uusan jirin, cudurkani waa been, cudurkani waxba kama jiro. Marka hadduusan cudurka jirin, ujeedadu maxay tahay? Marka maxaa cudurkan loo keenay? Waayahay Fariid, waan idin tusi doonaa marka. Okay Fariid, anin tusa wax marka. Saddexda nin ee adduunka cudurkan la yiri, iyagaa macna saddexda nin ee noo sheegin cudurkani jiro oo meel kasta koriyey, ka koobaad ee bidixda waxa weeye ninka Ameerikaanka ee riijka ee la yiraahdo Bill Gates. Bill Gates waa waxa weeye awooyada yuhuud bay ahayn, laakiin cadaam iska dhiga cadaankan ciladaasi leeyihin inta badan malaayiin nimankaasaa ku jira wax walba iyagaa haysta. Marka ninkan Bill Gates la yiraahdo, hadduu ilaah idin roo yahay, waa ninka hadda ugu qaabilsan foundationkiisa la yiraahdo Bill and Melinda Gates. Melinda Gates waa naagtiisa ay isfureen bilo ka hor. Waa ninka cudurkan talaalkiisii waxaasoo dhan soo abaabulay taajirinta Mareykanka ilaa adigu $50 billion baa la siiyey, $50 billion baa yiri oo dollar baa la siiyey si uu fufiyo. Ninkan kale dhexda ku jira Anthony Fauci baa la yiraahdaa, waa la taliyaha madaxweynaha Mareykanka ee waa chief medical advisor-ka, waa la taliyaha guud ee arrimaha caafimaadka. Run ahaantiina waa ninka madaxweyne ka Mareykanka ee xukuma waqtigan hadda. Ninkan kale waa Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus. Saad ogtihiin, ninkani dowladdii Malazanawi ayuu maaragtay wasiir ka ahaan jiray, waxaana weeye isagu hadduu ilaah idin roo yahay dhalasho ahaan qoomiyadda Tigro u dhashay. Dowladdii Malazanawina maaragtay wasiirka caafimaadku ahaan jiray sanadkii 2005 ilaa 2012. Sidoo kale wuxuu ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya oo maamulka Malazanawi kadib wuu soo dhawaadayba wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya uu ahaa la yidhi Minister of Foreign Affairs ilaa sanadkii 2012 ilaa 2016. Okay, maasha allah. Tedros waxaa lagu sheegay inuu yahay 100 qof ee adduunyada dadka ku qalqaaliya, macnaha 10 qof ee ugu muhiimsan, 100 qof aan dhehe adduunka ee ugu muhiimsan ee wuxuu yaa loo sheegay. Ninkani waa dilaa, waana ninka cudurkan qaaradda Afrika ku sheegay inay timaaday. Sida iska cadna maaragtay Itoobiya meelaha waxay ku jirtaa maaragtay nimankan cudurka watay doonayaan inay kala yareeyaan, waayo Itoobiya muslimkii baa kusoo badanaya, muslim lama rabo inay ku bataan Itoobiya. Ninkani ra-iisul wasaare noqon doonaa maalin maalmaha kamid a, kadibna Itoobiya xasuuq waa laga bilaabi doonaa. Taas waa taa. Marka aan kusoo noqdo, marka waxa weeye pointigeyga hore, saddexda nin
waa saddex nin oo maaragtay nimanka taajirinta ee waddankan iyo maraykanka iyo adduunka iskale, waxaad ogaataan dollarka maraykanku waa private, 12 qoys baa iskale iska ilooba. Waxaan aad aragtaan oo dhan waa riwaayad, waxaan oo dhan waxba kama jiro. Waxaan hal ujeeday wataan khiyaari, halka ujeedana waxa weeye Bill Gates baan ka dhageysanaynaa. Waxaasi waxa uu yahay, waxaasi waxa uu yahay. Yani tusaale, hadduu ilaahay yiraahdo maxaa cudurkan loo keenay, waan idiin fasari doonaa isagoo Ingiriis insha Allah. And that might seem a bit surprising because my full-time work at the foundation is mostly about vaccines and seeds, about the things that we need to invent and deliver to help the poorest 2 billion live better lives. We need to meet a new constraint, and that constraint has to do with CO2. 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 Waxaan carbon dioxide la yiraahdaan iyo wuxuu leeyahay waa inaan yareyno. Okay, waxaad ogaataa CO2 waa wax adduunku u baahan yahay. Dhirtu habeenkii CO2 bay soo deysaa. Maaragtay nolosha aynu haysano waxaa la yidhaahdaa carbon lives. Carbonku waa original life-kii Ilaahay abuuray subxaana watacaala, waa cadka iyo hiribka iyo maaragtay dhirtan. Waxaan oo dhan ninkan iyo shaydaamada la shaqeeya waxay doonayaan in wixii Allah subxaana watacaala abuuray intay baabiyaan inay iyagu abuuraan wax la yidhaahdo synthetic life. Synthetic life waxa weeye waa wax artificial ama macmala. Tusaale ahaan nalalka la daaro ee korontada ku shaqeeya ama baytariga ku shaqeeya ama nalka uu maaragtay mobaylkaagu leeyahay ama nalka maaragtay hadulaa ku roon yahay baallaha magaalada ka daaran, waxaasoo dhan waxa weeye waa artificial light, waa synthetic light. Sidoo kale saliidda baabuurta lagu shubo maaha oilkii ama saliiddii dabiiciga ahayd, waa synthetic oil, waa wax bilaadan sameeyey. Ninkan ujeedadiisu waxay tahay in noloshii Ilaahay abuuray subxaana watacaala hadduu Ilaahay ku roon yahay intay baabiyaan ay nolol dad abuuraan. Marka aan ka dhageysano mar kale. Is warming the planet. And the equation on CO2 is actually a... Wuxuu yidhi CO2 adduunyadu kuleynaya macnaha global warming-ku waxba kama jiro, wax ka jira malahan. Waxaan oo dhan waa waxay ku talagaleen iyaga, waxay sameeyeen diyaarada waxa la yidhaahdo aluminum bay ku buufiyeen hawada si ay u kululaato. Very straightforward one. If you sum up the CO2 that gets emitted, that leads to a temperature increase. And that temperature increase leads to some very negative effects. And so that's a big challenge. It's very different than saying, you know, we're a 12-foot high truck trying to get under a 10-foot bridge and we can just sort of squeeze under. This is something that has to get to zero. Now, we put out a lot of carbon dioxide every year. Over 26 billion tons. Wuxuu yidhi macnaha sanadihii 26 bilyan oo tan oo carbona carbon xusuusta hadda waa hawada aynu neefsano ayaa aynu hawada ku sii deynaa buu yidhi macnaha mucjiso. Waxa weeye wuxuu yidhi summarize, haddaan idinku sameeyo idiin soo koobo ujeedadiisu waxa weeye macnaha hawada aynu neefsano haddaan makhluuqaad nahay waxa weeye adduunkii bay kululeynaysaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi carbonkii hawadii dadkii la sii deeyay macnaha hawada ay neefsanayaan dadkii adduunkii bay kululeynaysaa sidoo kalena maaragtay bal aan dhegeysano waan. For each American, it's about 20 tons. For people in poor countries, it's less than 1 ton. It's an average about 5 tons for everyone on the planet. And somehow we have to make changes that will bring that down to zero. This equation has 4 factors. A little bit of multiplication. So you've got a thing on the left, CO2, that you want to get to zero. And that's going to be based on the number of people, the services each person's using on average, the energy on average for each service, and the CO2 being put out. Okay, well, carbon dioxide waxay la macno tahay dadkii oo lagu dhuftay services per person, macnaha qofku shaqooyinka uu helo, macnaha adeegyada uu helay, waxaas qofkii hadduu cunto cuno, hadduu waxaa sameeyo, Allahu musta'aan. Energy per service, servicekii qofkaasi helay, energy tamartii ka dhalatay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, oo lagu dhuftay buu yiri carbon dioxide per unit energy. Wuxuu yiri saddexdan waxyaalood dadka iyo serviceska ama shaqooyinka ay helaan ama waxyaalaha ay qabtaan iyo energy-gii qoraxdii iyo carbon-kii macnaha dadku sii deynayay, saddexdaasa wuxuu yidhi adduunka dhaba ayaa adduunka macnaha culays ku hayo hawadii kululeynaya oo energy zaa'ida. Marka khiyaari bal ninkan xalkiisan intusaya wuxuu yidhi per unit of energy.
So let's look at each one of these and see how we can get this down to zero. Probably one of these numbers is going to have to get pretty near to zero. Okay, wuxuu yiri saddexda waxa la aan tusay, saddexda waa dadka energy ee maareeyay shaqooyinka qabanayeen iyo tamarti, waa dadka iyo shaqooyinka qabanayeen tamarti. Wuxuu yiri saddexda mid kamida waa inuu noqdo zero, waa minus, waa in la baabiyo. Marka carbon ma baabiin karaan, energy ma baabiin karaan. Ujeedadu waxa weeye dadka in la dhimo tiradooda oo la yareeyo makhluuqaadka adduunka, dadkan maareeyay bilaadanka in laga dhigo maareeyay in laga dhigo hadduu lahayd in roo yahay tirayaan. Now that's back from high school algebra, but let's take a look. First we've got population. Now the world today has 6.8 billion people. That's headed up to about 9 billion. Now if we do a really great job on new vaccines, healthcare, reproductive health services, we could lower that by perhaps 10 or 15%. Now the world today has 6.8 billion people. That's headed up to about 9 billion. Now if we do a really great job on new vaccines, healthcare, reproductive health services, we could lower that by perhaps 10 or 15%. Okay, ani ma qorin fartan macnaha soo eriga yareedan eriga WTF ani ma qorin macnaha ninka video ku sameeyay qortay. Okay, wuxuu yiri marka dhageyso wuxuu yiri qiyaaray hadaan helo yiri new vaccine iyo healthcare reproductive health services magaranaysa wuxuu yahay waxa weeye waa abortion kan dumarka carruurta laga soo rido ama dumarka la siiyo sun aysan ku uureysanayn. Dee wuxuu yiri inta haddaan isla helo waxaan samayn karnaa populationka 10 ilaa 15 boqolkiiba ayaan tirada dadka adduunka yarayn karnaa. Okay Fariid, akhyaari halkaa waxaad ka aragteen in ninkan shaqadiisu ay tahay ruhaantii in tirada dadka adduunka uu dhimo. Cudurkani ma jiro, waxba kama jiro, ujeedadu waxa weeye in dadka tiradooda la dhimo. Marka cudurkani hadduuna jirin, maxaa marka macnaha dowlad walba adduunka ay u raacday? Dowlad walba adduunka waxay u raacdaan kuu sheegayaa. Waxaa jira qoys yuhuud oo la yidhahdo Rojail, wallahi dani muraad kabari haddii YouTube-kayga kansalaan, ilaahay dartii baan u sameynayaa. Dadka Soomaalidu way hurudaa, waxbaan rabaa inaan baro hadduu ilaahay yidhaahdo. Qoysaskani waxa weeye lacagta adduunka iyaga iskale, World Bank iyagaale, Federal Reserve dollarka Mareykanka iyagaale, Euroga iyagaale, lacagta Ingiriiska iyagaale, IMF-ta iyagaale. Kadib waddan walbo adduunka waxaa lagu qasbay inuu xuduudooda xiro, diyaaradahooda dhigo, maaska shacabkiisu gashtaan. Waxaa la yidhahay lacag la'aan baad ka baqaysaa, soo maaha waddan walba bilyan baa la siiyey. Bilmatin hadda madaxweynaha Belarus oo kale, ninkaasoo kale waxaa dhacday 2 sano ka hor buu fashilay, wuxuu yidhi 1 bilyan baa la qaado, waan diiday, kadib waa kii kacaanka lagu kiciyey. Marka dowlad walba nimankana ay maaragtay la haystayaal u yihiin oo qabsaday. Okay Fariid, waana sababta khiyaari xajka loo xanimay. Xajka xataa berigii mushrikiinta nabiga ka hor sallallahu calayhi wasallam weligeed xajka hal maalin lama xirin, intii maaragtay kabcadan uu rasuulullaahi Ibraahim calayhi wasalaam iyo wiilkiisii Nabiyullah Ismaaciil calayhim assalaam ay dhiseen. Marka khiyaari adduunka meel xun buu marayaa, macnaha waad aragteen waxa weeye macnaha heer waxaa la gaaray macnaha hadduu ilaahay idiin roo yahay xajkii dadka loo diiday oo la yidhi qof aan 2 jeer la durin maaragtay ma dhacayo. Marka ujeeddaduna waa taas. Waxaa kaloo jira dokumenti website la yiraahdo Dingle ay qortay 2 sano ka hor oo yiraahdeen populationka tiradooda adduunka 2025-ta bilmatil Mareykanka oo kale waxay yiraahdeen 99 milyan baa kasoo haray. Mareykanku hadda waa 330 iyo dhowr milyan weeye. Waxaa la yiri 100 milyan keliya kasoo haraysa. Halkaa waxaad garanaysaa in masiibo weyni soo socoto adduunkan. Yurub oo dhan dhulkay galayaan, Yurub oo dhan way baaba'ayaan. Ingiriisku 70% dhulkuu galayaa baa layidhi, Canada saas oo kalaa, Faransiiska haaf, Jarmalka haaf. Haddana waxaad aragteen macnaha in Ruushku maaragtay nuclear dagaal laga baqayo in laysku bilaabo. Urur waxaa jira adduunka oo la yiraahdo World Economic Forum, ninka haysta la yiraahdo Klaus Schwab, nimanka lacagta la idiin sheegayay buu shaqeeyay. Saddexdan nin waa dabadhilifka nimankaas. Waxaan oo dhan nimankaas iskale, qoyskaasa iyo iskale, waxaan oo dhan waa u shaqeeyaan. Cudurku ma jiro. Sallallahu calayhi wasallam rasuulkeennibaa yidhi sallallahu calayhi wasallam cudurkaasi magaalada madiina ma geli karo yuri nabigeena sallallahu calayhi wasallam. Cudur faafa sida cudurkan maaragtay C19 oo kale ama cudur kastoo faafo oo bini aadam ku dhaca, rasuulku wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam magaalada madiina ma geli karo, iyo dajaal yaan rumaynaa. Marka
رسول ما رسول كان يبان رمينا صلى الله عليه وسلم أخياري بحوي مسبين على ياشم بان رميننا مسبين على ياشم بان رميننا أنا أقول رسولك إلهي بان رمي صلى الله عليه وسلم رسولك الرشيغي وحان لاي صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم كد كد من هلك هل وحبا كصوب حي وحا كصوب حين وحو ياهي دان عدر كان مجرو مركا عدر كان يهدو نجرين وحان او تاستيغ غفك مركا لغا قادو باشن بي سي ار تاست اللي قرادو وحو غفك بوستيف النقضاء أنا إذن شيغا هي وحو بوستيف النقضاء وغفك اللو غير ايو وحوية وحان لغا بي سي ار تاستيغ وحا وجركو كبارا معناها وحو كبارا وحو استرجين كا أما عذر كان هرجب كلي يا ذو أما ميوكس كقف كسن كيس ما كجرا أما دوف كمعركتي قبوا يرو كلو كجرا أيوك باريا مرك فالس بوزيتيف بلي يا ذا وحبك كمان جرو وحي كلا صم يعني بيزي أرتيستي كوحوي مرك أرتيستي كقاضيان معركتي بحال كشيء بارك أيه كوبا ديان كدي بنا وحي راي معركتي هذا يرى أفرت نجير هذا مغنفاير كدي كان أما أفرت نجير وينيان عذر أنجيرن بلقاه لي كراد قدر هذا مرك خياري واحد لا معناها يعني عذر كان مجرو عذر كان يقول حبك مجرو وحن وابين عذر كان رمتا يدتك اللي قد لها يا وحوية وعربادة في ديو با يوتيوب قد جراء وانجلقك اللي هاي معنا وقال لي عربادة اياه ديو لايدين روية وحال عربادة هادة نمان خاطرة اندية مركو باللغة عذر كان يمارك تسيل الشيقة هيو وحي كهلين هادو لايدين روية فاكسين تلبارة وحي كهلين عذر كان يديس با قد جراء qofka ama horey uu ka dilaysaa ama sanada kadib waxa uu qofkii u curiyamay oo wadnaha istaagay marka cudurka runtii waa saas ninkan iyo maareeyti mafiyada la shaqeysa medical healthiga ninkan afrikaanka tigray u shaqeeyay waxa soo dhan waxay go'aansadeen maareeyti in tirada dadka inay yareeyaan waxani waa tirada dad masiiba adduunka ka bilaabatay macnaha qofkii maareeyti haduu leeyin inuu yahay isku duurana waxa weeye waa u dhamaatay halkan waxaan idinku hayaa wax kale oo rabaa inaad ila aragtaan cudurka daacuun carabiga ingiriiska translation waxa uu fiiri almarid maaragtaan maridki macnaha ku dhacay xayawaanka xasharaadka xawaye waa deadly infectious disease plague somaritino plague yahay plague ina diinta ku jira way ka bedeleen maaragtay marka khiyaray inuu been sheegayaan xadiiska nabiga sallallahu alayhi wasallam ayaa diin cadeeyay xadiiska waa kan lamarkiisi warbixin diin waa ay satan نبي محمد صلى الله عليه وسلم مركا لدام كعليو لا يدخل المدينة المسيح ولا الضاعون تعور دجال يعود رضفافة بفورة بلانسي الضاعون كوكلا ما سيد عذر كان كوفيد 19 كوكلا مقال هذا مدينة نبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى قام من وعمري قري كران هذا أنا مركا مارك تقولك عافمات قدونك فيرنو لأن إذا أنه مقال هذا مدينة من دغدا المدينة سعود عربية imsa qofka cudurka ku dhacay waa kan hortiina yaala halka hal waxba lagu sheegi karaa sallallahu alayhi wasallam hadalkiisaas ayaa runa waxaanay niman kale sheegayna ma aragtay waa been weey akhyaaray been weey waxba kama jiro wax kale hadaan idin sheego macnaha taariikhdiisa ninkani waxa weeye macnaha ninkani waxa weeye waa yaajij ama jushaki kama jirin uu yahay mar baan ka warramay doonaa hadii la yiraahdo videoga ingiriis buu ku jiraa sawaa ninkani awyadii hore waxay ka yimaadeen waqooyiga maaragtay Italy koonfurta waddanka Switzerland la yiraahdo waxana waa boqortooyo way dadkan dad caadi ma dad soo xushay ninkana de si gooni ah loo soo xulay oo qaarada Afrika la rabaa inuu shaqo ka qabto marka qiyaaray saddexdan inuu waa saddex beenaale rasuulkeenii baa maaragtay sallallahu alayhi wasallam ru sheegay rasuulkaana rumeyay anigu idinka waxaan rajaynayaa macnaha inaad macnaha hadii la yiraahdo aad maaragtay qiyaaray sa ula socon doontaan cudurkan waxba kama jiro marka la hadaan idku celiyo rasuulkeenii baa sheegay sallallahu alayhi wasallam inuu san cudurkan waxba ka jirin oo waayo haduu jiro cudurkan waxa weeye nabigu ma yiraahdeen madiina ma gali karo marka nabigu xuri sallallahu alayhi wasallam daacuun iyo dajaal madiina ma gali karaan haddana waxaan idin tusay ma aragtay in la yiri cudurkan madiina ku jiraa marka saasan yiri jeenaya insha Allah ta'ala inaad xaqiiqda aragtaan waxaan waa iska been iyo control meeshan waxa weeye nimanka taajirinta ee globalist la yiraahdo ee lacagta adduunka iska leh wadan walba adduunka ay xukumaan wadan walba control hal dawlad oo kici karta ma laha saxuustaan nimanka madaxweynaha waxa jiray wadanka maaragtay Nigeria aan dhahay Tanzania ka tirsanaa oo markuu waxana bilowday baa wuxuu sameeyay arin mucjisa macnaha YouTube iyo maaragtay Facebook iyo meel kasta way ku jiri jirtay markii la bilaabay
wuxuu ninkani sameeyey afrikaanka ahaa wuxuu yeelay khiyaaray wuxuu sameeyey maaragtay riyo hadduu leeyahy ruu yahay iyo babaay iyo khudaar waxaasoo dhan buu intuu maaragtay magacyo dumar iyo rag iyo ku kala qorqoray ayuu ururkan caafimaadka ee maaragtay nimankan huu la yidhaahdo u diray wuxuu yidhi testiga soo qaaday in dadkani dad buu ka dhigay fiiri khudaartii iyo riyo iyo waxaasoo dhan intuu dad ka dhigay magacyo dad ku qoray ayuu u diray huu markaasuu yidhi huu waxa weeye waa World Health Organization ururkan maaragtay ninkan Tedros la yidhaahdo uu jerman ka yahay weeyaan markuu u diray kulligood waxay testigii laga qaaday ama shaybaarkii baaridii lagu sameeyey positive bay noqotay waa laga helaa la yidhi cudurka tv uu soo istaagay wuxuu yidhi variable babaay iyo mango cambe iyo mango iyo maarag cambe iyo wuxuu yidhi iyo babaay iyo moos iyo ri yaan ka qaaday buu yidhi yaan sambal testa ka qaaday markaan u dirayna positive buu noqday waxuu kama jiro cudurkan wuxuu yidhi huuyow iga baxa waddanka waa nimanka caafimaadka huuga maxa dhacay miyaad ogtihiin saddex bilood kadib waa la dilay waxaa la yidhi wadnaha istaagay marka dowlad kasto adduunka waxa weeye cabsidaasaa ku dhacday saasaa ku dhacday adduunku waxa weeye meel xun buu maraya macnaha dowlad hadli kartaa ma jirto waxaani waa masiibaa bilaabatay nimankanna waxaan samaynaya anigu aada baan u baaray 15 sanaan baranayay waa yajuuj iyo majuuj weeye yajuuj iyo majuuj baa la yidhahda asalkoodii hore dad turkiya iyo cadaana iyo andhayar iyo dadkii mongolka loo jiray ahaayeen koonfurta ruushkay deganaan jireen boqortooyadii khasaariya waddan la oran jiray ayay ka yimaadeen asalkooda maaragtay halkaasay ka wada yimaadeen waa dhulka iyo khayaari deganaan jireen oo maaragtay waa dhulka ka wada yimaadeen hadduu ilaahay idiin roo yahay maaragtay ay wada joogi jireen weeyaan macnaha marka waxa weeye fitnadaas adduunka ka jirta ilaahay naga koriyo intaasaan idiin sheegayay rasuulkiina rumeeya sala allahu calayhi wasalam wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh